xuskii sanad guradii tobnaad ee ka soo wareegtay qoridii faraf Soomaalida taasoo hore u bilaabantay bishii Oktoobar sanadkii 1972 xuskaasi oo si wacan la isugu dubarriday aadna loo qorsheeyay waxa lagu qabtay hotel Taleex oo kamid ah magaalada Muqdisho xalay toobishan ay ahayd 27 waxaana xuskaasi dadkii ka soo qayb galay kamid ahaa wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare Jaalle Dr. Abdul Qasim Salaad Xasan waxaanu ku bilaabo uu yiri Jaalle madaxweyne waxa sharaf noo ah gudiga qaban qaabada wasaaraha wasaaradda ka koobnaa oo aad isu dirtay adigu in aan caawa halka kan adiga iyo xildhibaanada golaha dhexe golaha shacbiga iyo asaasiyaasha af Soomaaliga iyo dad kale oo sharaf leh ay nagala soo qayb galaan xusidda toban guuradii ka soo wareegtay qoridda afka hooyo Jaalle madaxweyne xamaasad gaar ah iyo taariikhda meesha ay af Soomaaligu kaga jiro ayaa ugu wacan qiimaynta tan weyn oo adiga iyo xildhibaanaduba aad isu soo kalifteen ama hawsha tan baraayigeeda iyo soo jeedinteeda aad lahaydeen inta markaan iraaho waxaad ii ogolaataa inaan u mahadnaqo guddi hoosaadka runtii hawshan waday oo wasiirada uga wakiilka ahaa Jaalle Faadumo ay madaxda u ahayd runtii Faadumo iyo Raaqiya iyo Kadari iyo intii kale caawimaysay ayaa hawsha xoogeeda noo hayay iyaga noo waday waana hawl sidii aad nafartay bilow ah lagu dul dhisi doono wixii af Soomaaliga hadda ku soo kordha aqalka laftigiisu iyadoo taladaadii la raacayo waa tii la go'aamiyay inuu hadda kadib permanent exhibition macrad af Soomaaliga noqdo ilaa inta qayb museumka qaranka oo dhismi doona uu lahaan doono laga samaynayo Jaalle madaxweyne af Soomaaliga haddaan eray ka iraaho waxa weeye ama uu noqon doonaa gacanka 22 Oktoobar wixii uu qabtay shayga ugu weyn taariikh ahaan raaga wiilkana la xusuusnaado jiil markan anagoo dhan u tagno la xusuusnaado ayuu noqon doonaa waxaan aaminsanahay inuu yahay kacaan ku dhex jiray inuu ahaa cultural revolution kacaanka 22 Oktoobar ka dhashay way Jaalle madaxweyne kacaankaas af Soomaaliga ilaahay baa mahaddeeda lahaa inaan horta afkayga qoranno ilaahay ka sakow wuxuu ilaahay u soo dhiibay hawsha inay fuliyaan golihii sare kacaanka aad ugu hogaaminaysa golihii xogeeyaasha oo idin taageerahay oo ay caawa halkan ka joogaan aan ka xusahayo Jaalle Xuseen Kulmiye Afrax Jaalle Abdul Qaadir Xaaji Jaalle Axmed Maxamuud Faarax Jaalle Muuse Rabiile Good Jaalle Axmed Xasan Muuse ay halkan nagala fadhiyaan waxa xogeeyaashii dawladda aqalka idin la fadhiistay hawsha taariikhiga idin la gudoomiyay caawa halkan nagala fadhiya Jaalle Maxamed Buraale Ismaaciil waxa Jaalle xusid mudan hortaada gudigii af Soomaaliga ragga iyana ka jooga oo 20 sano oo waqtigii la go'aamiyay ka hor iyo ka badanba rag kamid ah ku mashquulsanaa hawsha laakiin ay hirgeli weyday siyaasadda marka hadba joogtay awgeed laakiin kacaanku uu suura galiyay ragga caawa waxa nagala jooga Jaalle madaxweyne aw Jaamac Cumar Ciise kutubna ku qoray runtii af Soomaaliga ku qoray kana qoray Jaalle Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo halka kale idin kala hadlayay Jaalle Maxamed Nuur Caalin iyo Jaalle Axmed Cartan Xaange oo akademiyada ayaa iyaguna taasana la jooga waxaanu leenahay Jaalle waxa jira xadiis nabawi ah calayhi salaatu wasalaam nabigu yiri qofkii jideeya sunna khayr qabta ilaa yawmul qiyaamaha ajirkeedu u socdaa yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaanu leenahay raggii farta qoray laakiin u garab waayay raggiini go'aanka qaatay ee golihii sare kacaankeeda uu hogaaminaysay iyo kii xogeeyaasha Soomaali abaalkeeda waad hesheen oo waad hogaaminaysaan ilaahay ajirkiisana waana haysataan waana heli doontaan inta markaan iraaho Jaalle maadaama ay raggii hay'adihii fulin lahayo anu hay'adda aan madaxda u ahay iyo waxbarashadii barbaarinta oo iyadu fuliyaha koowaad waxa laga maarmaana ayay ila tahay inaad ma tiraaho erayo dhiirigelina ama sida aad isleedahay marxaladdan 10 sano wixii ka dambeeyay hal loo hirgeliyo waa mahadsantii Jaalle ku soo dhaw dadka Soomaalida waa ka buuxa halaabo waxaan filayaa hadda inay gudbeen waqtiga ay qalinkii waraaqda la kala baqi jireen ay gudbeen baan moodahay waxa loo baahay mabdacada in la xoojiyo oo buugta la daabaco baa loo baahay oo wasaaradda tacliinta sare haddii aatan wasaaradda waxbarashada barbaarintu ay ku hawlan tahay ilmaha buugtoodii daabacoodii iyagu inay ku hawlanadaan in ninkii wax qorayaaba uu qoro laakiin khiyaal waxtar waa waddanka waa inuu yahay iyo ummadda waxtar waa inuu yahay يعني قفكو وحو كعيلا waa dareenka wuxuu ku cayilaa waa akhriska marka oo fikrada kala gudub inta soo buug oo akhriyo
oo qaar taariikh yahay oo qaar dhaqan yahay oo qaar hiddo yahay oo qaar dhibaato la soo maray yahay oo qaar khayr la helay yahay waa inuu waxaas dhan wada aqriya markaasuu cayilahayaa maskax ahaan iyo dareen ahaanba wax ku oola noqonaya cilmi runa markaasuu dhadhaminaya marka in la xoojiyo mabdaxadda weeyaan in wasaaradda waxbarashada wasaaradda tacliinta sare iyo hay-adaha ka hooseeya inay aad isugu taxallujiyaan soomaaliya malika ahayd maanta miyay dhalan ma dhalanay muddo dheer bay jirtay awa hiddaheedii saqaafadeedii caaw miyaan loo baahnayn in la soo faago miyaan loo baahnayn in loo sameeyo meesheedii lagu daawan lahaa imisaa magaalaha xabaalan yaa soo faagay halkaas bayna taariikhdeenna ku jirtaa oo laga helaya iyo ciddaan ahayn alaabtii waa xabaalan tahay guryihii waa xabaalayiin waa xalabayiin waxay ku dhaqmi jireen waa xabaalay hiddoodii waa xabaalay waana xaqiiqa cilmiga runta ah oo taariikhda Soomaaliya laga baari lahaa ama qiimaha Soomaaliya laga baari lahaa meeshaas ku jira waxaynu u baahan yihiin wax ka qabad runa way u baahan yihiin wax ka qabadku waa inaan anagu qaabkeenna u qabsannaa cid kasta oo qayb wax ku oola ka qaadatay qoridda iyo faafinta af Soomaaliga waxaan u soo jeedinayaa magaca dadweynaha Soomaaliyeed mahadnaq iyo bogaadin iyo qiimayn weyn oo aan u qabno baan u soo jeedinayaa waana ay mahadsan yihiin maanta af Soomaaligii waxyilay buuxin buu u baahan yahay in la buuxiyo waa saxyilay jaahilnimadu maxay la bixi laadahay ma ay bixi karto kooxa yaryar oo af ajnabi wax ku soo bartay ma bixin karaan mujtamac ma ilbixin karaan mana gaari karaan nin maxaa waaye weligii mujtamaca inta badan baa xukunta ummad iyo dalba habkay u fakeraan ama habkay dareenkoodus yahay ama himiloodu ay gaarto ayaa ummad ilbixisa ilbaxnimadaana keenta dhaqaalaha keenta gaajada biisa ilbaxnimadaa biisa cudurka biisa ilbaxnimadaa dhalisa soo saaridda hiddihiiyo dhaqanka ummaddu qiimaheedu weynu uu salkeeda iyo xididkeeda ku jirta ilbaxnimadaad keenta baaritaanka taariikhdooda ummad kastaaba culture bay leedahay qiimay leedahay qiimaha weyn oo maguuraanka ah ay leedahay ayayna ku dirtaa alaabtaasoo dhan waxa doonaa waa cilmi baa doonaa hadda marka haddaan cilmi jirin ma waxaynu ku gaaraynaa hadal keliya dhowr qof oo khaarijka wax ku soo baratay hadal yaroo ay yidhaahdeen maxaa waay nolosha iyo dhaqanka iyagoo ay ku jiraan yaan koodii ahayn oo aan taabanayn bulsho weyntii war maxaa toosin kara bulsho weyn waxaa toosin kara in lala dagaalamo saddexdii cudur oo kacaanku uu tilmaamay ee ahaa jahaalada cudurka iyo gaajada laakiin saldhig buu leeyahay saldhigiisu waxaa weeye jaahilnimada qabyaaladda jahaaladdaa wadata iimaan la'aanta jahaaladdaa wadata beenta jahaaladdaa wadata dhabarka wareenka jahaaladdaa wadata ee gumowga iyo biirqaatanimada jahaaladdaa wadata ilaan qofkii qiimo ma leh qiimo bini'aadamu kuma jiro qiimaha bini'aadamkuna ummad bulshadeedu ka dhex dhashaa qof halkaa markuu ka dilan yahay maskaxda markuu ka dilan yahay iyo dareenka markuu ka dilan yahay waxba maaha isagoo haysu qabo inuu wax yahay laakiin practically wax ma aha